war siyaasadda hadda doonaysan aniga idii haya laakiin waa hadda xuq qaadanaysi xagee laga bilaabaa haya ma taqaanay gobolada sool iyo sanaag iyo cayn ilaa iyo darardhaba ilaa iyo Itoobiya Soomaaliya ku dhex jirta ee gumaysigu haysto ee gumaysigana ka xoroobaan doonayaan iyo ilaa Boosaaso iyo Laascaano doorbinka aanidi haya waxa weeyaan maxay ahayday Hargeysa oo oromadii tiri anaga idin soo dhaweeyayna halkaas aad ka hubaynaynaayo daarood baa maxay ahayd waddanka qabsanahaya war daarood baan qabsanahayo ay afka furtay waa la soo qabanaya biyana la iska bisiin maayo maanta ninkiraan reerka u haro barnaamijku maanta waa karkar weeye ha karkar weeye karkar
أرامة أفكا أرامة إساق أفك هوستو كوضا ديرو كاعة محايا هاي داي دير واكي عواي سوماري دي كالوردن نايتا ميدول بسلاو ايغان بوكان اقاقا أرامة يهد وحي لادين ساك أرامة أرامة يانايا ميركو قسو دوينين أرامة يانايا حدود كوفرين أرامة ما أرغاسية برع أرامة قادا حال كامليان أرامة ده أرغاسية برع قادا وريا رحمي دي شاقا وريا رحمي دي شاقا صابة برمامش كرا شير قرايا شاكا ده أدب وينتا أنا أقول لك أن بسرت ساوكا لفش أنا ساوكا لفسر أنا لكن بحكومة قايتين بدا حكومة قايتين بان دي هاينا وأنا بحكومة قايتين يقول لي يال عمل بايسكا دكتيني أنا أقول لك دي هاينا نيمانكا وحالها الله يا بوساسو كو يا غير حكا ساني دكا بلابا يا بوساسو يا غروي أرمدة شوكتا haddaan intaad gaariyaal ku soo daabushaan aad waddanka oromada ku soo culisiin lambar kow doqoniima idiita sirtana waa idiin sheegayaa waaryaala sheergareeya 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 barnaamijku meel walba ha ka dhaco barnaamijku meel walba ha ka dhaco qof walowba afka maxay ahayd qofka kale oo friendskaaga u sii sheergare oo waddankii jooga nabaakii oroma ahaa nimankii isaaq waxa ay sameeyeen waxay yiraahdeen xuduud baan xidhanayna wax xuduud la xidhanahayana male wax alla wixii maxay ahayday meelahaas taagnaa oo dhan oo orama ahaa hargeysay ku gurahayaan waxay rabaan inay soo hubeeyaan waxay rabaan inay soo hubeeyaan dadiriraw kacdaaro maxay hawiyow kac waasico weyday oramay hadda waxay rabaan inay hubeeyaan oo maxay ahayday ku dhabar jabiyaan an maxay ahayd ogaadeen iyo ka socda abaabulka ka socday xornimo doonka in laydinku dhabar jabiyaal rabaa wariyaa ogaadeen in lagu dhabar jabiyaal rabaa in lagu dhabar jabiyo oromada joogta hargeysa iyo burciyo berbera iyo kuwa hadda ku sii socda waxaan rabaa inuu isaaq kuu soo hubeeyo oo dhabarka kaa jabiyo dhabarka inuu idinka jabiyo doonayaa horhorda xagga aan ku sii jeedo oo waxaad tiraahdaa oromo baasaa la dagaalamaynaa gadaal baa sir laydinkaga wadaa gadaal meel walba aad joogtaan soomaali ugaadeen aba soomaali galbeed waxa xornimo doonka doonahayo oo doonaya reeryada gumaysiga inay iska dulqaadaano dhabar jabin baa laydinku hayaa ii door wuxuu rabaa inuu oromo maxay ahayd oromada xaggaa joogta hoose hoose ee hubka laydinku soo geliyo haa oo dir dhowa haddii laysku dagaalo isaaq uu soo daga oromo taageeruu doonayaa oromo inuu taageero oromuna taageersaya oromo inoo soo kac oromay kac oromay cirka gal oromay dhulka gal waaryaada hal oromiyuu idi dhaafi hal oroma ugaadeen aba soomaali galbeedow hal oromiyuu xuduudda soomaalida soo gaadhi hal oroma annaga arrinta idin sheegana annaga ma dhiga tubana lagaga jiide hal oroma xuduudda ayuu soo gelina kun baangadood iyo kun midiyoo diyaarsada annaga heegana isaaq hadduu oromo wuxu taraya waxa u taro isaaq hadduu wuxu tari karo oromo bal waxa u taro oromo sheer gareeya sheer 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 sheerta ku qabta isaaqow sirtaada annaga waa ogna oromo inaad soo hubeynaysid oo gadaal kale nuxnuxu leedahay oo rabti soomaali galbeed inay halkaa markay dadku ay xornimada gumaysiga ay doontaan inaad gadaal ka soo hubeynaysiin annaga waa ogna waa ognahay annaga inaana sirtiina ogeyn ha u malayn haa shalay markay ogaadeen uu dagaalamahayo u dagaalamayo xornimada waa dhiibayseen maantana waxaa keentay inaa oromo intaad guryaha soo gashataan aad tirahda oromoy kaalay halkan oo dhabar jabin ku samee daarood baxroobahayo dalka qabsanahaye daarood baxroobayo dal qabsanayaa tiraahdeen baangad waxaan ahayna kaga shaqaynin habar iyay fakan laakiin waxaa bililiqaysina habar iyada iyo ciyaalkeedaba dab qabadsiiya xuduudda soomaalida ka tallaabaysa xuduudda soomaalida habarta ka tallowda iyada iyo iyo maxay ahayd waxay wadataba karbaash kala daala karbaash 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 ha kan isku soo tuurayna muxuu ahaa haye halo waa ku soo dhaweynaya meesha waa mawduuc saas u karkaraya sidaa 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 saasaa loo karkaraya sorry maxay ahayd halo halo salaam aleikum wa aleikum salaam seetahay alxamdulillah waa fiican ay barnaamijkaaga la socdo ma garatay haye horta arrintan ka dhacaysa ogaadeenaya ama soomaali galbeed waa wax soomaali oo dhan u yeel lama garatay waa run
midna horta waa laga fiican yahay in qabiil gooni ah aad taageed karayso waxdaada isaa qoran isaa boqolaal wadaniyiin ay anaga kaaga og, baxeen anaga og kuwa taageersada malaayiin, anaga og ka bax adar inaad Soomaalida baruur kaliya baruura qurmisa horoday u mahmaahday baruur kaliya baruura qurmisa dhegaysayna adeer horta waxa waaye anig isaaq miya nin daarood baanahay ma garatay aya laakiin waxaan aaminsanahay boqolaal daaroodka la sheegay ka wadanaysan in isaaq uu ku jiro ma garatay way dhici kartaa ma kuma ma jiraan ma dhahayo marka horta iyaga dhan ha isku soo qabaan dadka sheekadana waa sheeko soomaali oo dhan u taallo ma aragta dadka ha aan la kala jibinno wax soomaali yaa soomaali ayay taagantahay damaanta no yaa soomaali ma taagna idoor anaga nagadi maayo daar wuxuu yidhi idhiro kaca idhir waa iska diiday idhir waa diido dab haygu shidin buu yidhi haweeyuu ku kacaysa u yidhi dab haygu shidi Arrimo hadda kicinaya wuxuu rabaa inuu Arrimo dhan dab geliyo Arrimo inta wadanka Arrimada ku dhex jirta inta wadanka daaroodka dhex joogta Arrimo baa ka fara badan maxaa isaaq bas lagu haystaa meeqa boosaaso joogto oo Arrimo joogto waa u soo wadaa mawduuca weli ma dhammaan adaa iga soo dhex galay mawduuca weli ma dhammaan informationka aan u dagay oo dhan waa soo wadaa haiga degdegina laakiin midda kale waxaan daawanaya nin reer burcaaca oo leh Arrimo meel aan kaga soo jeesan aan ka bixinna wadanka dhahiran waa been xukuumaddiisa Arrimada taageersan isaga hadduu shacab yahay waxba ma qaban karo xukuumadda taageersan marka insha allah waa la saari ma aragtaa dhinac baan ugu soo wada jeesanayna waa la isku soo wada raaci laakiin soomaalinimada aan danayn iyaga hadday soomaalinimadii dayin annaga waan jecelna waa dadka naga weli anaga waa jecela laakiin hadday anaga munaafiqad ay naga hadh waayaan cidigana munaafiqadda waa lala dhilad garaynahayaa waayo hadday munaafiqad sameeyaan oo anaga Arrimo xagga rabaan inay intay gadaal ka soo hubeeyaan caroodana waxa seeyaan inay anaga nalaayso Arrimo oo soomaalida galbeed la laayo dhabar jabin lagu sameeyo saaxiibtaa waa ka digtoona kaartada degan oo dhan mid ka dheer baan degnaa may taas waan ka soo horjeednaa hadda aniga wax kuu sheegay ehelkayga waxa meesha lagu laynaya qoyska ugu darfay hadda ehelkayga la laynaya ma garatay sax marka waxa waaye ma aragtaay maanta marka anig liga soo farxashana dadka kalena waa loo soo gudbawaatan jigjiga imaadeen ma garatay exactly been ma subaxa dambana hargeysada ninka hadda hoosta ku haystay gurigiisa ka quraacanayan ma garatay exactly hadda wuxuu hub u abaabulhayaa hub marka ama hub hasiya ama hooyis hasiya anaga meel ku reebayna Arrimo meel baa laga saaray insha allah insha allah bilmilaa kariim oga soomaali galbeed wuu xoroobahayaa laakiin soomaali galbeedna waxaa leeyaa sad bursi joojiya oo gumaystaa iska dulqaada oo ninka ogaadeen haddaan xukunka lagu ogolayn ninka kale soomaaliga si oo ku xigaan noqo oo dadka wuxuu ogolow ogaadeen oo dadka wuxuu ogolow hadda ma joogto moogta waqti ogaadeen iyo heblow la cabdi cumarna waxa waa isaga unbaa iska tegi doona hadda isaga ma ayaa cadowga taagan unbaa la dhicinaya ma garad exactly waa run waayo qofka isagoo dadkawaxa laga hadla maba joogo moogta ninka hadda isaga waxaa lagu haysta waxa waa shidaalka 5% ma qaadanayna inta lagu haysto intaas yaa maxaa u hadlaysaa awalaysaa u shaqeynaya haddana isaga bay ku soo jeenseen amxaarku qofka u shaqeeya ee la cuna aakhirtaankiisa isaga mishima u dila amxaaraba dhaqankeedu ay sidaa tahay Itoobiyaanka tan waa dhamaatay maalmaha soo socdaan baa war la kala filanaya insha allah insha allah bilmillaah kareem waan ku salaamayaa programkaagana ma aragtay aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa sharafta aad iyo soo qabatay aad baa maasindaa maadsan wariyaha barnaamijka iga soo dhexgala ma idin sheegaa dadka boosaaso iyo garowa jooga Arrimada halaylina hal mawduuca oo intaas oo kuna Arrimaha soo saartaan atrahadan halkaa ka baxaano Soomaaliland dib ugu noqdaan hub baa loo dhiibayaa dhabar jabin baana Soomaali galbeed laydinku wadaa Soomaali galbeed bay dhabar jabin ku tahay nimanka boosaaso iyo garowa jooga ee daarad waxaan leeyahay Arrimadaas iyo dhulka mari Arrimada yaan la layn diyaaradaha lagu guro arda sababa laga dejiyo dhulka yay cagdhigin dhulka yay cagdhigin Arrimo Arrimo yay dhulka cagdhigin Arrimo yaa la layn oo yaa la dhicin laakiin dhulkeena yay marin Arrimo diyaarad hala saaro arda sababa laga dejiyo halagu yarayaan saarka halagu yarayaan saarka hay'adaha xuquuqul bilaadanka qof ha ka dilina oo qof ha ka dhaawicina oo waxba ku sameeynina Arrimo hadda dhulka marisaan
هرجيسة يا برعية بربرية ما أنا وحي تجا يا برعية بربرية هرجيسة وان دبر شبك أن أنا المحيه هيدا لقوة ده سو مالك البدن يسن حروبين أيو يدور قشينا يا أنا كسر بدن إمسى أنا جا بنسير هيا مين أنا كسر بدن بموضة هيا وريارة كع كع أو ديارة كوجرة أو رمضو هداي دول كامرته وح هل مليان كبدنا أو رمضو دول كسو مالي ده كتيرة هدي دول كلامرسيه oo xuduudaha laga dhaadhiciyo aba dir dhaba isku shubahayaan oo ku xoogaysanahayaan oo cudud ku qabsanahayaan aba maxay ahayd koonayaashay maxay ahayd ka soo dagaalamahayaan iyaga sida iyaga ay naga rara hadda rabaan ciidankooda ha soo raacaan iyaga hubaysan xagga ahay ka soo jeesta laakiin gadaal dabadaba iyo inoo dilin dabadaba iyo oromo inoo dilin oromo iyadan la leen diyaaradaha la saaro waxaan idin sheegayaa nin oromo hadduu dhulka maro oo maxay ahayd uu dhulka ku socdo gadaal buu dhabar jabi siduu ku yahay taana ogaada waxay marahayaan dir dhaba iyo dawanle jabuuti baa u sheegaya dir dhaba iyo dawanle maxay oramada jabuut ku jirta haddaa isku daydaa inaa soo saartaan tareenka ha saarina bilis aan bilis haddaa isku daydaan maleeg makhanuudkan qaawan waa makhanuud qaawan oo isaaqa feebarku wuxuu rabaa inuu soo galo adeer waa dhilid gareeyay baastar iyo xulafteed qaawan leh tasirtaada anaga waa ogna isagoo qaawan candhada lulaayo candhada intaa la ragna nasoo hordhigaya anaga macnaheeda saa u baahna baastarka xunka istaburka ey maxishooda mawduucayga kama baxayo jabuuti baan ku haystaa jabuuti waxaan leeyahay haddaa oromo doonisin inaa waddankeeda ku celisa isku daydaan lacala haddaa isku daydaa tareenka yaa la saaray oo dirdhaba yay kaga dhaadhici soomaaliya dirdhaba joogay laynayaa tareenka yaa la saarin diyaaradda ku gura arda sababa ka dhaadhiciya diyaaradda ku gura arda sababa ka dhaadhiciya idinkoo waxba yeelan diyaaradda ku gura laakiin maalinka tareenka saartaan xooggooda waxay isku biirsanahayaan inay dir dhaba iyo aashaca iyo dawale inay dhulka intay ku xoogaystaan ay ka dagaalamaan oo shacabka soomaalida ay maxay ahayday ay ataagareeya no soo dhulu la xoreeyo lama doonayo soo gumaysan laga baxay lama doonayo waxa oromo ee soomaalida dhulkeeda ku dhex jirta diyaaradaha la saarayadan la layn waa lambar kow waa idii sheega soomaali galbeed soomaali galbeed aba ogaadeen saaxiib dhabar jabin gadaal ka firo gadaal gadaal ka firta xagga soomaaliya xuduudaha oromada jooga iska ilaaliya soomaali jaajuusiina jirta soomaali jaajuusiina buuxda soomaali jaajuusiina buuxda dad baa dhabar jabi sidu ku haya dad baa oromo fiifa haya dad baa oromo fiifa haya nin oromo fiifa kugu haya waa calowgaaga weeya maxaa iga galay inaad soomaali yahay isiska maxaa iga galay walaalay isiska maxaa iga quseeya waa calowga soomaaliyeed oromo fiifa oromo fiifa oromo fiifa oromo waddankeeda fiifaha ku noqoto laakiin dhulka waa dhab soomaaliyeed annaga oromo dhulkeeda ma haysano kumaanaan dilin kumaanaan duulin ayadaa duulaan cad soo wada oromo she is attack somali oromo attack the people somali ayada wax attackreynaysa ayada abuse-ka wada oromo da abuse-ta inta city somali olan somali oromada ayada abuse-ka wada oromo abuse-ka ayada wada somali abuse-ka ma wado laakiin dadka soomaaliyeed waxa u sheegaya dadka soomaaliyeed waxa u sheegaya ee boosaasi iyo garowe aqli xumadiina ila xoolaatiina baabuur ku soo daabula iidoor diyaar wuxuu ula yahay inuusan daarood buu isleeyahay cagaha ayuu ku istaagay oo soomaali galbeed iyo xoroobi waa daarood nacayb nimankaas ninkaas wuxuu hubka u wado waa daarood nacayb waxa uu hubka u wado oo oromaa hubka u soo siinayo oo oromo leeyahay gurigayga waa idiin furan yahay kaalaya ma oromo odhan ba hargeysa burcee barbara qaadaa ma qaado habar habarteed dhulka soomaaliyeedna iyo oromo ku hadhin habar habarteed waddankooda before awl waxay ka carari jireen waana la gumaystaa amxaaraana waxaana laaya dekree baana dhameeyey si ama xukuumaddaana disha hadda yaa dilaya awl oromo waxay ku dhulkeena ku joogto nabadgelyada ku haysata xukuumadda soo waxaana dilaysa dekreega baana laynaysa oona dhamaysay bay awl odhanayeen hadda iyagii xukuumaddii way qabsadeen dalkooda miyay ka baqayaan kama baqayaan dalkooda oromo dalkooda hadda kama baqayaa xukunka nin oromaabaa qabsaday cidina dili mayso cidina layn mayso laakiin soomaalida ee guryahooda ku dhex jiraay haddaa celinaysaan dadkaas
waa rabti inaad dib u celisiin dadka diyaarad saara, dadki iyo dhulka mari. Tikree laynaya hadda ma jiro. Anaga dadka hal celi ani maanta ma idhaahdeen hadduu maxaa ninki haysan lahaa digreega dadka laynayay hal celiyo ma idhaahdeen, laakiin maanta meel ay ku noqdaan bay oramo haysataa. Oramo dhulkoodu waa nabad, dhulka soomaaliyeed bay laakiin xoog u soo yeesheen iyo xiniiyo bay dhulka soomaaliyeed u soo yeesheen. Sibil war kama cabsanayaan, sibil war kama jiro dhulkooda. Dhulkooda oramo hadda haysato, dhulkeedu bay haysataa. Waxaan leeyahay halaynina oh caayina oh cadaabina, maxay ahayday diyaaradda saara, diyaaradda ku gura. Hadday Jabuuti tahay tareenka yaa la saarin. Jabuuti hadday doorayso inay celiso oromo oo ku celiso waddankooda, yay saarin tareenka. Diyaarad si sharaf leh u saarto ardisa waa ka dhaadhiciye. Soomaalida ku dhex jirta Boosaaso ha soo saarina baabuur oo ha isku dayina inay oromo inta baabuur saartaan. Atraadan xadka Jabuuti waxaan ka gudbinaynaa xadka Hargeysa aba xadka kale oo Soomaaliya ayaa ka soo gudbinaya. Taa ha isku dayina. Oromo civil war waddankooda hadda kama jiro, ayagaa civil warka wada, ayagaa dagaalka wada, ayagaa Soomaali dhulkooda doonaya, ayagaa shidaalka Soomaaliya doonaya, ayagaa soo dhiila dhaansaday. Civil warna kama jiro, dhulkooda lagu celiyo. Laascaanood iyo waxaan leeyahay Puntland, Soomaalida Puntland iyo Laascaanood waxaan leeyahay maxay ahayd oromo before civil war way kasoo carari jirtay, laakiin hadda civil war ma haysata, iyaga xukunku iyagu u dhasha. Dagaal looga cabsanahayo cid dilaysa ma jirto oromo oo dhulkoodi ku dilaysa. Xuduudda waa inaan ninka Puntland waa inuu dagaal xoog la soo qaada. Wax alla wuxuu ciidan hayo waa inuu Laascaanood soo duldhigaa. Waa ina qof oromiyina dhaafin oo Hargeysa laga soo gudbiyey oo maxay ahayd doonaya dhabar jabis iyo inuu qarxis inoo keeno. Waa in laga digtoonaadaa ninkaasi ciddu doonu lacag siiya, ciddu doonu lacag siiya. Hargeys maxay Boosaaso garoowe maxay ahayd gaalkacayo wax alla wax ciidan joogo waa in lagu soo guraa xuduudda Laascaanood. Gambara waa in saa loo dhigaa, ninna waa ina laga hiibaysan, ninna waa ina laga hiibaysan dhulkeena. Isaaq wuxuu ku rabaa inuu maxay ahayd in soo marsiiyo Laascaanood. Uu yiraahda halkaa durduriya Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo wuxuu maxay ahayday dadkan soo cararhaya ka imaanahaya ka soo qaxay dir dhaba iyo Hargeysa imaanahaya, inuu wuxuu rabaa miino ku wada xidho. Waa in hurdada laga kacaa, hurdada waa in laga kacaa, hurdada. He balaa bay haysatay bay tari low bisheega aydoono sharciga imaaga khalda aadeer isaaqow. Haddaad dad dhabar jabinaysid iyo haddaad hiilo galaysid xukuumaddaadu fidmay wadaa. Dadka Isaaq waxaa uga digahayaa haddaad xukuumaddiina ku taageersan tihiina ku taageersanaada midh hala harina midh. Haddaad xukuumaddiina ku taageersan tihiin, haddaydan xukuumaddiina ku taageersanayna maxay ahayday Hargeysa burciyo berbera oromo ma qaado. Oromo Hargeysa burciyo berbera waa ku noolaanay jireen, waana ka ceeshi jireen, waana ku noolaan jireen. Edab iyo sharaf baana ugu noolaaye. Cidina waxba kuma yeelan, waa kuwi ma korsadeen, waa ku noolaadeen. Laakiin hadda waddankooda waxaan u sheegayaa dadka Isaaq ee aan siyaasadda xoog ka fahansanayn, qaarka shacabka dadkaan siyaasadda u dhoon daloolin, oromo markii hore ay kula joogtay ninka digreega bay kasoo carari jirtay ee dadka dila ee Soomaali dhameeyey ee cid walba dili jiray. Taasay kasoo carari jireen dhulka Hargeysa iyo Burciyo berbera u fadhiyeen, nabadgelyahaan bay u fadhiyeen oo uga ceeshayeen inuu iska dayanayna wada daris oo muslina inala ahaaye. Laakiin hadda waddankooda civil war kama socdo, dagaal kama socdo, nabad baa ka jirta. Xukuumaddii bay qabsadeen, way ku noqon karaan guryahoodii, baaya ma hayso. Dagaal bay wadaan, dagaal, dagaal bay wadaan. Haddaa idinku doonaysiin inaad guryaha ku haysatiin, gurigiin Hargeysa iyo Burciyo berbera ha ku ekaada. Yay Laascaanood usoo tallaabay, yay Garoow usoo tallaabay, yay Boosaaso usoo tallaabay, because maxay soo raadinayaan? Waddankoodu xukuumad baa ka jirta, waa seef. Oromo waa seef hadda. Oromo before dagaal baa ku jiray, dhib baa haystay, laakiin hadda dhib ma haysto. Dadkaas dhulka jooga ee dhulka soconahayana yaa maxay ahayday baabuur lagu daabulin, ha lagu qaado diyaarad si sharaf leh looga adar dhabaha looga ardasaba looga dejiyo, ardasaba meel ka sokaysa yaa laga dejin. Dadkii soo qabalaan waa soo qabanaya.
dadka badankoodu kamaradda lama laha, yani taleefoonkayga ayaanta waxbaa ka khaldanaa. Okay. Qofka ugu horeeya. هلو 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 هلو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انا هذا الموضوع كان ذي سوى موضوع رمض كدق على ساعة. أرمك كما دقال هيا دول كيغا او دقال ماني أرمك دقال كيد وحيغا مقلين أدي لا اسكعي لنا رقبا سوماليا تشوغا يوتوبيا انا هذا الوارنت هارتو ارمو اني اسكعي شرد دقية دين تسلام كابا قبطوا وايو سي سومالي وقليان بابا حقا كم وقت سومالي أنا وحالا هلايا دادة صوماليا كو نحجرا هداي جبوتي تاي إيا هداي محايا دي صومالي دا كلا تاي إنا إيسان إيدا ما كو داد قرين أو محايا دي إيسان إيدا ما دا إيداد كعرو إما دالن يرتاي بوساسي روكا جوكتا إنا مباور يترينا لغو قادنا ديارد أردسابة لغو قيو محاكا ليدا أرتا واحان كو إيرين عذير معانتو مقرو مسا بوساسو مسا بطلان قبي قيدا مركي للاوة بطلان قبي قيدا با أرامك وحواك ما عن مقرد ma ay hadii la soo celiyo baabuur lagu soo guro dir dhabay dhulka lagu soo daaday oran wax way ka noqonaysaa Soomaali waxbay sahalshadaan warun horta taasu waa sax ma garatay laakiin waxaan ku leeyahay meel walba la tago oramadu ayadaaba iska yaacayso boosaaso iyo garowe iyagoo lugaynayo taariibta sooma taqaana horta taariibta waa qaana waa arkayada taariib waa qulqulaha ee hadii la yiraahdo waa la celinaa hadda waa arkayada shalay laga dagaa hadii la yiraahdo waa la celinaa oo baabuur lagu soo guro waxay ahayday dir dhaba dadka joogiya dadka xuduudaha jooga dhan bay laynayaa oo inaad erada hadii gaariyaal lagu soo guro oo lasoo raro xageebaa lagu daadinayaa baa kaaga horreysa taadee waxay ku daadinayaan hargeysa unbay dhaafinayaan jigjig ay ku dhaweynayaan hadhan shacabka la dagaalamayaan oo jigjig waa meeshii dagaalku ka socday oo abaabulaynta dagaalku ka bilowday waa lagu daadinahayaa dadkani soomaalidu ma xisaabtanto waa ku daadinahayaan dhaafi unbay leeyihin xaggayska iga gee maxay ahayd inta caado cuni lacale habeesaysta weyn leedahay dhulkayga sokeeye soo gelina meeshooda loo celiyo Itoobiya Addis Ababa waxa ka degeen arda sabab waxa ka degeen baa leh yaa dhulkan soko lagu daadin oo maxay ahayday in Soomaalida galbeedka joogtaaba Soomaali u gaadeen dhulkan yaa lagu daadin hal la dhaafiyo diyaarada lagu qaado arda sabab waa laga dejiyo hadda waa dagaal soo galaba iska daayo hadda taariikh dheer bay ku noqonaysaa saas la qaataa laakiin de yaa kugu raacsan weynaad aranagu haddii aan anagu xukumaad dahayn lahayn waan samayn lahayn sooma maya xukuumadda laftigeedu way maqlaysaa talada xukuumaddu ma diidan rag anaga soomaaliya xukuma rag badanoo talada qaataa jira ismaaciil hadda haddii maxay ahayd ciise kurka laga soo wada gooyo muxuu faa'iidayaa uu tintu tareen ku guro ciise dhagalka lagu xaqo ee shacal la laayo maxay ahayd hadhagaala la laayo tiri dhaba waxa ku jira cagta la mariyo madan baa ugu jirta inta oramay toobi joog oramay jabuud ku jirta ilaa tareen masaara iga baxa waa uga digeen inuusan samayn waa maya waa maya horta manuucaad shardiga ka hadlaysay waa shardi saxan oo hadal fadhi aad ku hadlaysaa laakiin dee waa in dadku isku raaco oo la isku taabashado oo dadku hadal qof hal qof waxa uma soo kordhiya sooma hal qof fikradda adduunka dhan wuu bedeli karaa haddii talada la qaadanayo waa haddii la qaadanayo waa waxay dowladu dhalan weyday wey kowdhe ha ii wad iwad sheekada dadka sheekada ku waday horta soo firi samaxan sheekada ku waday waaba sii kacday waad waad ila dadkii oo dhan baa kuma qaday kugu jireen anuu kaliga barnaamij shoon baan daadiinayaa waan dareemayaa kowdi horta shardi baad ku hadlaysaa hadda waxaad leedahay haddii dhulka la mariyo oo gaariyaal lagu qaado oramadu way dagaaltamaysaa laakiin waxaan u malaynayaa dee qof gadaal ka baqaya ma dagaaltamaye meel walba ay joogaan inay dib loo celiyaan anigu shardigayga iyo sharcigayga uu yahay ma garad inta xagee lagu celinahayaa haddii lagu celiyo maxay ahayd jabuutina ay tiraahdo ay soo farsaan bal ay tiraahdo waa celinahayaa xagee xuduuddu waa dawan leh dawan leh xuduudda xeerka inoo yaala jabuuti iyo Itoobiya xuduuddu waa gali leh iyo dawan leh aniga waddankayga hastari qareeradan saa u akhristaa runta inaad ermacanta horta shardi baa ka hadlaysaa sharci weeye munduucaad ku hadlaysaa anugu waan kugu raacsanahay wixii kaloo ku daawanayaana dee inaan kugu raaci doonan baan filayaa ma garad
exactly dadka kale waa soo qaba fikrad aadan si fiican bay u maqalahayaa. ha maqleen haddee soomaali dhegan leedahay weye, haddii kalena dee ha u jeebsadeen ma garad. Ha ha jiifsada hadda maxaa ka leeda Hargeysa waxay leelay waa lagu soo dhaweynahayaa, wax information badan baan ka hayaa anigu halkaas. ana waxaan leeyahay horta ninkii ay soo dhaweystay isagu cunaa ma garad. Axmed baa ku quus qaataan, Axmed Maxamuud Cumar iyagii dadka kulle inay Soomaali ku gowracaya baa eryanahaya maanta. horta su'aal baan ku weydiinayaa shalay, markii oramadu ay timid jigjiga, ciidanka federaalka Itoobiya ka socda uu yimid jigjiga, ma wuxuu u socday cabdi ilay mise wuxuu u socday dadka shacabka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo dalka ku nool jigjiga miyuu u socday? Horta mise wuxuu u socday baalki muxuu ahaa cabdi ilay baligeedda bageetaas? walaahi sida anaga maqlano iyagu waxay islahaayeen ninkanu qabsada, laakiin wax wadanka inay qabsadaan bay doonayaan, raadgadashay doonayaan, raadgadasha waxay ku raadgataa wadanka inay qabsadaan u bay doonayaan. Oromo waxaa ka go-an oo aabihii ugu khudbadeeyey maalin khudbadiisa, hadaaf oromaha ugu khudbadeenaya wuxuu ku yiri nin in qabalayga iyaga hanaloo gooyo maamul goboleed, wuxuu yiri maxaad maamul goboleed ku falaysaa, subaxiina waxaa rabaa inaad Muqdisho kasoo shaqaysatid usbuucii, sabtidii haddana soo hoyatid, waa maxay nolosha agagasnimada aad ku meermeeraysid buu ku yiri af xabash, saas buu yiri. horta waxaan ku leeyahay haddii ay hadda jigjiga qabsadaan oo la wareegaan maxaaba u dhiman? Hargeysa ku xigta berine iyo wixii kale, hadda dadka guryaha ku haysta ha u sheego walaal, dadka kalena aan siiyo, dad badan baa lay soo qaban. inaadir maanta dadka kalena maqlayaan baan filayaa, adiguna mudnuuc fiican baad ka hadlaysaa ee bartaa ka sii wado dadka baraaruji ma garad. In shaa allah bilmillaah kalim hadda wax ku qaadanayaan aniga, laakiin waa u sheega aniga wax ma qariya, ninna uma jojo, ninna kama baqdo, waa u sheegayaa ninka wax qaadanaya, ninka wax qaadanayana dabaadanihiis dabada bir ani, laakiin waa u sheega mawduucyadu sidee u jiraa, qofka ku xigaan soo qabanaya, qofka ku xiga halkii baan tegaya, halkii baa loo kala sarreeyaa. He salaam. Sawirka shaatiyada badan, wiilasha shaatiyada badan ay u saaran yihiin jagjag, shanta wiil sawiran wiilka u saaran yihiin baa la booday. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War fiican baa soo jeedinaysa walaashay, maasha allah. Horta waxaa ku leeyahay anigu horta oromaan ahay kowde, waa u baahanahay nin oromo ah oo ku doonaya soo soco. Waxaan waa propaganda wey, Ethiopia oromo Ethiopia ma matasho, anagu Ethiopia ma aaminsaninba, anaga Ethiopia inana gumaysataanu aaminsan oo dal dhul naga haysato iyo dad eeg oromo Afar iyo Soomaali waa ilmo kushiti, hal odaya wada dhalay. Hadduu hal odayna wada dhalay maxaa noo war jeefaysiin? Waxaan waa propaganda wey, oromo marna Soomaali la dagaali mayso. Eeg maanta Bosaaso mid baa lagu dilay, boqolaal Soomaali aa wadaa iyo Addisaabo iyo meel kasta joogaan, mar kasta Jawaar Maxamed iyo eeg Jawaar Maxamed iyo presidentigii Oromia waxay daadarmayaan nin Soomaali saha u taabanina qoriga sidaa ugu riixahayay inagu bilaabayqabsateenba qoortiina noo dheeraysaa nagu bilaabay maya walaashay sama. Waxaan propaganda oo siyaasad dowladda hore oo Tigreya ayaa annaga isku duraysa, mahayna oromo iyo Soomaali waa dad walaala weligooda wada nool wey. Maxaa nagu leynaysiin hadda haye xukuumadaanna wada gumaysatay way inaga tagtay Digree wuu dhaca, idinkana way idlaysay annagana wayna laysay ma dhacin. Tigreey iyo ninkan la yiraahdo Cabdi Ciile ayaa fitnad labada qabiiladood ku dhex wada, mahayna oromo marna Soomaali inay la dagaasho ma rabto. Eeg
meel fog aad tagin. Anigeyga hadda aan kula hadlay walaalahay ila dhashay dhulbaantay jaamac siyaad oo reer samakaan way hadda lacsanood bay kula joogaan. Adaa barbarsiloon baaba tahay ila kuma doodi karna Itoobiyaanimeen. Marka seen isku dagaali kara Oromo iyo Soomaali waa dad walaala. Ma fahant? Waxaan propaganda Abdi Ciile iyo oo generaalada Tigray ee waqtigooda dhacay ayaa labada shacab isku diraya maayne Oromo iyo Soomaali marna dad xumaan isku qabo ma. Marka waxaan oo kale anagu dad muslimaanahay, dad muslimaanahay. Laakiin arrima aynkan joojiya ma ficna. Soomaali iyo Oromo walba waa dad walaala. Mid baan ku weydiinaya. Oromo sida Ahmed Maxamuud Cumar mid idinka idin maamula Soomaali hidin oo oramaya. Ha, lama magarsa la yiraahdo. De maama magarsa anaga wuu nalaynahay anaga oramayna weeye. Maaha walaashay. Muxuu yahay kumaaye? ma waxaan federaal ayaa la yiraahdaa federaalka ninkaasi ma idin xukumaa walaalo mise idinma xukumo lama ma garsa ha anuma cababa karaya laakiinse waxaan ku weydiinayaa qof soomaaliya dir dhababa haat addisaboya meel kastoo dhulka oromiya oo la dilay bal ii sheeg anu boqolaal soomaaliya oo maantadan xitaa bosaaso lagu dilay ayaan ku tusinayaa hal nin baa boosaasa lagu dilay anaga dadka ma layno soomaali haddaanahay idinka markaa gari leenayseen gari waa taqaanaa adi qabiilka dhulbaantaaba saa u kala saarisay gari iyo dhulbaanta iyo majeerteen waa walaalo markaa gari sidaa u gowracayseen majeerteenna aa guryihiisa jiifjiiftaan iyo dhulbaanta oromoy idinka adigoo sidaan oo kale garanahaya wayba anaga mamaynaad qominahay baa u malaysa midda kale ninka idinka leesa laama magarsa oo idinka idin xukumaaya xukunkiisa waa rabteen inuu oromo xukumee anaga axmed maxamed cumar inuu soomaali xukumo maxaa u diidantiin eeg dagaalka geriya jaarso waa dagaal weligeeda jiray waa laba jilibo isdagaalay jaarso oromo ma matasho gerina soomaali ma matalo marka ha isku qaadanina labadan qabiil oromo iyo soomaali waa dad weyn geri waa soomaali geri oromo lama dhalan soomaali buu la dhashay idinku waxaad leynayseen geri gerina waa niman daarooda waa niman dhulbaantaa aniga ayaan kula hadlaya waa dhulbaantaa waxaad leynayseen geri waa dhulbaanta walaalkii anagu oromo markaad leynayseen geri umaanaan aarayn oromona guryaha joogto dhulkanala joogto aanu digreegi cadowguu qabay aa kasoo cararteen aa dhulkanalan u joogtiin anagu waa ogna inaa digreeg uu idi dhameeyo oo idi leynayay that's way inaa waddanka ka xamaalataan oo joogtaan nala cuntaan nala cabtaan oo kulma karistaan anaga raalli ka ahayn haddaan soomaalinahay laakiin idinku geri baa layseen mid su-aasha labaad aan kugu weydiinaan ku weydiina waxa weeyaan axmed maxamuud cumar annaga soomaali baa nahaye inuuna xukumo idinkaba kiina inuu idin xukumo raalli baa ku tiina kaayaga maxaa ka soo uray cabdi maxamuud annagu ma diidano waxa weeye dadka soomaaliya diidan oo kililka shanaad ninkaas wuxuu wataa niman tigreya fidnada hadda ee magaalada jijiga lagu soo rogay isagaa daba jooga maalintii dhaweeda dir dhaba shir lagu fariistay wuu diiday waa la wacay waxaa lagu yiri kaalay wuu diiday addisa waa lagu wacay wuu diiday mashaakilka hadda addisaba waa tegay idinka oraba markaa shireerkiina qabsanaysiin oo ninka hadda magaciisa anumaba karaye bal igu soo celi wiilka ninkayda xukunka idii haya idinka oromayga axmed aabi maa kan oromada lama magasa idinka inuu idi xukumo oo madaxweyne idii yahay sooma ogolidin nacam annagana kaayaga waa ogola aba tuug ha ahaado aba dad ha bili laqaysto annagana kaayaga waa ogola taas lama diidano ogolow anigu laakiinse waxaan kuu sheegayaa walaashay adigu qof muslimaa tahay waad dhimanaysaa barri aad dhimanaysaa gebigeennaa dhimanayaa adduunka waa laga tegayaa laakiinse eeg dad ma ficno inaad dariiqa aan mustaqiim ahayn aad u diraysid soomaali iyo oromo waa dad walaalaa dad aan weligooda aan isdagaalayn weeye waxaan siyaasad ee labada dad ka dhexaysa idinku markaa siyaasadda qabsateen maxaa nagu layseen
shidaalka maxaa waana laysan waana dhamaysan walaal waana dhamaysan eber baa naga dhigteen anaga laakiin eber kama dhigi laakiin dhulka oro dhulka soomaali oromo hadday nala joogayso nabad waa ogolay laakiin oromo hadday dagaal rabto anagana dagaal diyaar baa una qof soomaali oo la dilay oo oromiya gudeeda lagu dilay bal midun ii sheeg xitaa maanta juhaar maxamed dhageyso sug juhaar maxamed maantuu soo degay addis ababa wuxuu sheegayey qof soomaali qofkii taabto qofkaasaan dilaya ayuu sheegayey oo la mamagarsanna saasuu sheegayey boqolaal soomaaliyamagusamaysidwalaalamamagastalayaanbuu ahaa sida axmed maxamed cumar wuxuu dilahayaba isaguna idii dilahayay idinku dilistiina haddaa u dulqaadateen annagana kaayaga abahana dilo abahana kubsada diyaar baanuna tunkaanu saaranaynaa laakiin dhulkayaga oromoanigu eeg xagga dhanka siyaasadda kama hadlayo anigu waxaan kuu sheegayaa labadan oromo iyo soomaali iyo cafar waa ilmo kuushitig siyaasaddu yayna dhexgelin annagu dad muslimiina oo hal aabo wada dhalay ayaanu nahay dadkan oo fitnada wato yayna dhexgelin alam tara kayfa facala rabuka biasaabi lfiil waa dadkaasi ee kusoo degtay aayaddu ayaa fitnad naga dhex wada taas ogow maxaa idin daba dhigay idinka marka waaye haddaaba sidaa aayadiaad akrinaysid maxaa idinka idin daba dhigay annaga ma abdi maxamuud baa wataa nimankaas idinkaba kiini digraaga la shaqaynahaye waa wadatiin maxaa annaga kayaga shaqaynaya kasoo uray taas tigrey lama shaqaynayo hadda etoobiya way isbadashay ninkan doctor abi axmed markuu qabsaday nimankan onelef oo lagu sheegaya inay yani awal oo irhaab yihiin uu ka qaaday jabhadda oromada onelef la yiraahdo irhaab lagu sheegay wuu ka qaaday waddankuu kusoo celiyey oo nimankii muslimiinta dil iyo 17 sano iyo 20 sano lagu xukumay ayuu sii daayey maaha hadda iyagiibaa laba dhinaca kala yihiin tigreydii anaga haddaa idinka kiini xambaarsantin anagana kayaga waa xambaarsanaynaaye oromay haddaa dagaalka joojin weydaan annaga diyaar baa idinaa waa anaga afka nala garanaya wa idinka idinkula hadla oromay haddaa nala dagaalaysiin annaga diyaar baauna haddaa nadaysiin waa idindaynaynaa haddaana nabadgelaysiin waa idin nabadgelinaynaa hadda annagu qof soomaali ma dilayno israel wallahi inaan dilen qof somaliaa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 
taabto ana hor dhimanaya leeno dadka waa dad muslim oo dad walaalay weey oo wada dhalanay idinka sidaa u fogaanaye boqol boqolka intaad u dishaan xabal wadaadka qadahayey war maaha waxaan waa siyaasad propaganda weeye walaashay saasaa ku leeyahay ka joog waa maadsanta walaal maadsanid wallahi filaani arabiga iska lay wallahi filaani wilki wallahi filaani wallahi iska laya saaq gadaal ku soo wadatiin yaa saaqab sanahaya meeg sida loo kala sareeyaa idin siinaya wiilka hadda waa la iska laya meesha meesha burun meesha waxaan ku rool isku dadanayaa la soo yaa anoo oramaha la laayo ma oran anoo orama guryahooda ku celiyo orama markii hore waxay ka soo carari jirtay ninkii dadka laynahaya degreega ahaa halo ha soo dhow waa soo dhow abbaayo macan xaalada ka waran alxamdulilah kulle uun aniga waa hotel meeshaas deegaanka soomaalida kama soo jeedaan soomaalida kala ka imaada kowde haye laakiin waxaa kuu sheegaa nimankan oromada ah dulmi weyna nagu wada ma fahmino hadda dulmi ma wadnuu leeyahayba caqligiisa axmed maxamed cumarna ninkan axmedina dhaha ayaana wuxuu leeyahay hala buriyo kayagana aan daysano bal oromo caqligeeda fiir alla caqli badanaa ma jirto dhegeyso abaa fiiri wallahi anu been kuma sheegaya ana horta kaalkacaya ka imaaday xaggaasa deganaya cabdi ilay abtigiiy intu xiro garaacay uu yiri u baa tahay haddana waxba uma haysto cabdi ilay anaga rabno anaga ku rabna meeshiis anaga ku haysanayno meeluu ka aadaya ma leh suura wax noo garaaco
dulku xeeran Soomaali inay qabsato shidaalka qaataan ma ka yeleeno taas karfantiida la qaadan fahmino ciidanka kulli Soomaali dhan kan joogo ku Soomaaliya dulka ay ku laga qaybi Soomaalo isku mid ka Soomaali ka kacay ku joogo nigis dhaahay Hargeysa joogtaayo dowladda ta oramo waxa soo socota waxa Hargeysa Muqdisho dulka in la wareegtay rabta 4 milyan ma ka yeleeno dhimasho ka xigna walaalana walaalka walaal minihin walaal minihin walaal dadtay dadkiga idaaf la idin fahmino wuxuu sheegay waa barbaranda ka marku into draw baangad macha macha wixii aan afki waxa walba arba Facebook ka bartay macha wal waxa la dhaawad wixii dadka lagu dilo oo waliba sida aan ugu fogaayay faska ku garaacay baangadu ku garaacay anaga hadaan reey xamar anaga hadaan reey xamar nahay suldaankiina waa hadlay een oo suldaankii waa hadlay oo midig suldaankii Puntland waa hadda qardho suldaaminta waa hadleen askar waa diyaar kulli anaga diyaar aanahay oramo hadii joog weysan fahmin oo Cabdi Ilay anaga ku rubna meeshan sheedan hadduu shal ahay sheekh anaga maanta noo yahay sheedan hadduu shal ahay sheekh buu maanta noo yahay sheekh dhulkeena lama qaadan karo anigana gobollada Puntland baa ka soo jeedaa waxa weeyaan haddaad gobolka Puntland aad joogtid waxaad leedahay dadka oromo diyaarad hala saaro yaana la leen yaan la dilin diyaarad hala saaro ardaysa waa laga dhaadhiciyo deeqo in aad eer fiirin in aad eer dhigayso beenku ma sheegay Falastiin waxa lagu qabsaday waa ogtahay dhagtaad ma ku dhibacsato toro buugaagta ma akhrisato toro exactly waa akhriyo waa arka Falastiin waxa lagu qabsaday waxay tahay beenbeentaas walaalanahay ma ka yeelay walaalkiisa walaal markaas walaal leey xagga inaga dhig warka oo nimankan Isaaq waxay rabaan inay maxay hayday ardas aan Hargeysa iyo Burciyo Barbara inta ku hubeeya dabar jaban lagu sameeyo Soomaali Galbeed dabar jaban lagu sameeyo raba anagana taa kama yeelayno haadir dhaba iyo qofna soo dhaafin Ismaaciil Cumar Galla waxa leeyahay nimanka oromo haddaad dib u celinaysa tareenka yaan la saaray diyaarad si sharaf leh diyaarad u saar war nimankan oromada dhigayso ama nin Hargeysa jooga ha noqdo ama ninka nimanka oromada waxa xiran Soomaali inay titiraan warka ku dhaco Hargeysa joog ama dowladda taar ama riyadada ku noolow waxa harto samee adiga nimanka oromada danti u socdaan waxay tahay sidii Falastiin camal gumeys horleen Soomaali la horgeliyo ma ka yeelay walaalkee ma aho walaalna iyo ma aho wuxuu ii tirinaya ma aqaan ma yeelay jihaada ka xiga taas dhimasha ka xiga ma ka yeelay midna waxaan ii sheegay Cabdi Ilay hadduu shala sheedaan ahaa ani maana shiiqu uu yahay Cabdi Ilay shiiqu uu yahay wuxuu ii sameynaa suldaankaygu waaye mas-uulkaygu waaye Soomaali haddaan nahay ani inkastoo aan meesha joogo laakiin Cabdi Ilay ani meesha maqaamka uu joogo meeshii igu sare uu joogaa calaacalkan soo dhig danta loo socdo waxaa waaye in Soomaalida boqolkiiba shan shidaalka la siiyo gumeysi la holgeeyo ma yeelay dadka Soomaalida waxa u sheegaa nimankan camleeyaasha una camleynaya oromada waxa leeyahay calaacalkan dhaafa maanta waxa leeyahay koo suuxsanaa oo berbera joog boosasi joog oo suuxsanaay leela ilaa maanta islaam waaye sidaan waaye Soomaaliya tarkaal ay ku muwaaliina tor maxaa waa calaacalayna tor Soomaali madaxay ka jiray laakiin walaal qofka miyaalad la mise qofku waa suuxa wuu suuxay waa suuxay waa suuxay dadka ku soo yaacay wax warka ma hubsanayo ma Facebook-ga la wareegaya waa la dilay waxaas la wareegaya Facebook-ga aragtid baa ku soo qoray oromo xataa waxay ka dhaadhiciyeen in la dilay war wiilkan waa suuxan ku dhahay wiilkan waa suuxay markuu suuxa la yidhin oromo waaye Facebook saas shayaadiinta waxaa waaye oo ku waxaa waaye Cabdi Ilay nacab war waxaan ii sheegaa war ama Cabdi Ilay nimcow ama wax kale nimcow war maanta waxaa rabaa dhulkiina in gumeysi horgeliyo muxuu yiri midkan ra-iisul wasaaraha oromada Soomaalida shidaalkii waxaa siinaa boqolkiiba shan nacala waardka ku yaal maxaa noo hara annaga wax ku yaala male boqolkii shan tuugs reerreefki iska dhaafe
waxaan ku dhahay saliid soo harta cabaysaa adiga saxan ku jiro biyo lagu dhaq waxaas wax macquula miya boqolkiiba shan cabdi ilay waa diiday marna buu dhahay waxaas ma yeelay u dhahay maya maya waxay ku yiraahdaan anaga kaayaga arsaylka nilaaya waa rabnaa anagana keenna waa rabnaa adeer aan kala wareegano mahadsan isaygana qayb qaadatayn ee karaamada ee caylaanta hay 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 wala soo qoraya hay abdunur waxa salaam salaam aleekum kulliga way doodo salaam meega saaqaf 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 wala saaqaf saaqa meeg wayna soo qabsatay maanta abdunur salaam aleekum saaqa la saraysiin baa idin soo qabanaya nur farax baa ku xiga wilkaas نور فارح انا فارح ايش كنت تاوي كاميرات اوي ايقا دكتي انا اكو بحينا ويلكا كلاقصي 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 ويلكا كلاكو حيقة كاميرات الشاكة يا بب الاوضة ها ها والله شاكة بالأوضة نور فارح I don't know كاميرا دا كاميرا دا دا لا هين بام لا هين عا واحد واحد سنتراك هنقول حكينا يا فارح هذا إذا هرا فيسبوك إلى الآن إيه ما كاميرا دا وإنا الإشارة لكن نو فارح وا فارح فارح وا فارح ما قادوك واقي لا فارح السلام عليكم عليكم السلام باي ويل وات ويل ما قصب كوسر سنة كبرنا وا هيا نكن أرما محولها صومالي دي أرما دوا ولالو ميا شكرا سينك أي بنا هيدا أنا يا ربك جدني نحاج له أنا وحوش يا ولال كيس وحكومة إنه أقول يا كي أنا أبال كل شيء جاي أنا دخل مهم لي ويا هاي مركز صوم أرما دوا محي صومالي دوا ولا نسابول حكومة دبرجوي إلاي صومالي أورنسكو ولا دراي مارت صومالي بابي waa siyaasad kula yahay siyaasad oo niman oo siyaasad oo dikreega adabada ka riixay dadka laayay ki maxayna isaga xukumaaya maadhirka ay dadka wax ka leeynaayeen waa xukumaaya wuxuu leeyahay aniga oromaga xukumaaya waa rabaa maxayde waa oromo okay axmed maxamed mar maxaa ku tusay dadku laay markaaga dad looska ahaa oo dadka dhameynaya waa haysta waa rabta dad looskaaga maxaa ku tusay عبدي محمد عمركم ما محوها لأينا كي تابي حكم هاي كي تابي حكم هاي عبدي إلي بقى ها كي أحمد إلي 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 عبدي إلي بوها مسا أحمد إلي عبدي إلي دي عبدي إلي ساقو صومالي دا ساقا بردي باتو دو قو عاني عبدي إلي صومالي ما ترى لقما دا ساقا بردي باتو دو قو عاني asa ugu waaran la degreeg la shaqeynay oo dadka gowraca oo dadka jeelka geeynaa oo dadka dhameeyay oo kufsiga dhameeyay waa ogna ayagana waxa qabaan mid oromo oo saaso kale dadka u dhameeynaay oo Soomaali wax ka dilayay oo oromada sidoo kan Soomaalida u xukuma oromada u xukumaayay koodi wax xukumaayay lama maxkabadeynaayo ee ninki aabi ee toobi xukumaayay gaadadu ku qaaday Mareykan buu la imaada wuxuu dhahay waa saas iyagoo xabadka isku haya waa ninkii Soomaali wax ka soo dhameeyay Axmed kan ba xukumaayay kii iyaga waxay leeyahay ka iyaga sidii dhuqa kii naabahaala de kani oram kani oramada isaguna dhulka xukuma iyo Cabdi Ilay waa isku mid Soomaa dayna isku mid haadaan maxkamad la wada geeyay xilka laga wada qaado Soomaa koodina waa rabaan keenana waa bursanaya Soomaaliga ma bursan karaan labaduba weyn ay ka socdaan labaduba weyn isaga iyo kaaba waa isku mid maanta Soomaali heerka maanta heerka Soomaali waxa gaarsiiyay waa Cabdi Ilay Soomaali maanta waxa heerka gaarsiiyay inay maanta qotay ay baabiso
ay meedkoodii dhulka intee wada waliba iyagoo meed majo la dhacaya ama bir la dhacaya ay soo duubaan soomaali cabdi iley ayuu ilaahay weydiiyaa oo wacan iyo qotigaa kale meesha haysta xabashidaa iska celiyaan tigreegana ay iska celiyaan intay soomaali ku mashquulayaan oramadu xabashigii weligoodba garaaci jiray ee karbaashi jiray ay iska celiyaan ee weligoodba xoolahoogee beerahooga haysta iyagu beerahoogii qoti ina xabashidaa kasoo ritaan marka xabashida kasoo qaataan guryahoogii beerahoogii marka soomaali u yimaadaan laakiin hadda sheekadu way qaladhaato soomaali hadday shanta la galeen dee soomaali waa intaa taabanaysuduun waa intaa soomaali taabanaysuduun intaa soomaali maanta dhimatay maanta dad badan ayaa la laayay dir dhab dhexdeeda lagu laayay oo iyagoo nool la gubay aqala lagu gubay exactly waxaan ogay mal information dhowr iyo soddon wadal baa laga soo lagala hadlaan kalayahay wargaaadhimatay dad reer jibuuti ayay gubeen naag uurle oo iyadoo ilma sideeta iyadoo uurle naag uurle oo fool ah iyo naag gabdho kale ayay aqal ku gubeen ololiyeen dadkaaba islaamu ku sheegaya kani madaxa weyle meesha soo fadhiistay dadkaaba islaam ku sheegaya walaalaa xagee oramada isaba geynaba anaku soomaali iyo oramo isaba geydaba walaalana maha aabana ma wala dhalin ha maxaa ka leedahay laakiin in oramada jabuuti joogta in dib loo celiyo wadamadooda lagu celiyo oo aan hadda dad bay laayeen oo dir dhaba ku laayeen aan kaa dhexgale haddii kuwa jabuuti tareenka lasoo saaro dawanle iyo galile ilaa aashaca ilaa maxay dhagaalo dir dhabay saa u galahayaan dadkii oo meesha jooga laynayaan in diyaarad lagu qaado ardisaba laga dhaadhiciyo ka war lagama dhaadhicinaya tareenka la saari oo in ciisaha degan hadhagaal iyo harawiyo shaniili iyo biki iyo intaa degan iyo birdheer ayaa halkaa ku sugaya qoorta ka wala goynaya jabuutina way ka baxayaandhigadheer ayaa la saariya iyo tareen la saariyaaba jabuutina way ka baxayaan soomaaliyana xamar waa kuwa jooga way ka baxayaan hargeysana way ka baxayaan boormana way ka baxayaan hal qot iyo waddan soomaali hadday ku reebaan iyagaaba soomaali maanta ma aragtay ay dhiig ba lahayn maanta soomaali si ay u galeen iyagoo meydiisaa u googoynayaan meydka markuu dhinto ee dishay waa laiskaga tagaaba ma googoyso soomaali qofkay dilaan de ma googooyaan si iyagu ummadda u galayaan soomaali uma gasho marka waxaan leahay soomaali awar qoli iyo qabiil haddii laysku haystay maanta soomaali ay israacdo oo qoti a kasoo horjeysato waa hadday dhiig leeyihiin soomaalidu hadday dhiig lahayna iyagu ays cunaan dee hadda hargeysiya birciya barbara way soo dhaweynayaan noo imaadaan bay ku leeyihiin qaarna haddaynu soo dhaweysano way soo dhaweysanay waxay dhaheen fifa oroma hanoo timaado ayaa yidhi hargeysiya birciya barbara dadka ku nool hargeysiya barbara hargeysa ma qoti bay soo dhaweynayaan ha gal facebookyadooda tag soo dhaweysta walaalay ninkii qoti soo dhaweysta inuu adigana beri kaa dhex bilaabayo uu ubadkaagii iyo reerkaaga adoo nool ku gubaayo ku talagal barbaarta ciisahana way kaceen wayna kici doonaan iyagaana daborgoyn oramo barbaarta ciisaha ayaa daborgoyn doonta oramo hadday soomaali hoosta ku wadato barbaarta ciisuhu ma wadato oramo iyagaa daborgoyn inta ciise ku dhimatay maanta etoobiya waxaa ka goynaya barbaarta ciisaha ka goynaysa insha allah laakiin soomaali ays raacda hadday aqli leeyihiin maanta soomaali ays raacda soomaali laysma raacayaan qaarna way soo dhaweynayaan baa laleeyay adigaa sheegaya waba soo dhaweynaya mana soo dhaweyn karaan soomaaliland maxay usoo dhaweynayaan birna soomaaliland bay ka dhex bilaabayaane leynayaane iyaga soomaali waa u soomaali walaa mid daarooda walaa mid isaaqa walaa mid ciisaa walaa mid hawiye ah iyagu oromo waa u soomaali waa u soomaali annakaas kala qaadqaadayne soomaali iyaga waa u soomaali iyagu ma kala yaqaanaan soomaalida qabiiladooda tirtirka soomaalida ay ku jiraan tirtirka soomaalida inay tirtiraan ay dhameeyaan ay hawada ka saaraan soomaali ayay maanta oromo usoo jeesatay waana wayna ku tala jiraan inay meel kasta ay soomaali degan tahay qabsadaan aqligooga yaree dhowhan weligoodba dharbaaxa lagu sara kicin jire iyo waxa aalihii lala dhici jiray ayay u baahanyihiina waa la karbaashayaa aad baa u mahadsantaa walaala salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بلوتوث كي جم حايا. بلوتوث. خش أحمرك يا بلوتوث بطيء. والله ما دوبي ما كنا سمعش. سيدا أوكل السريسين هذا حساس رام رايين. نور وصان نور فرح. نور فرح أيران ما كاميرا ده هذا واحد بقى كده شيء هاي. dad ba xagan Ethiopia oo I don't know waxa sheegaysanay I don't care anaga way idii sheegnay anaga barnaamijku waxa waa Soomaalida oramada hadii dhulkooda lagu celinayo dagaal kama jiro civil war kama jiro waa inay laabtaan waa in iyagoon la leen oramo oo cid dilin haday Djibouti tahay haday tahay Boosaaso haday tahay Garoowe haday gal ka ayay tahay haday Muqdisho tahay orama iyaga la leen diyaarada hala saaro dhulkooda lagu celiyo awal waxay ka carari jireen xukuumadana dilaysay xukuumadii degreega dadka leenaysay bay ka soo carari jireen dadkana magangaliyo doon bay ahaayeen iyo amaan laakiin hadda amaanki waa ka weecdeen oo Soomaali u soo jeesteen inay la dagaalaan anagana dagaalkooda haddana deyn waayeen way iska celinayna Okay. Come on. Come on. Will ka coffee do saaran ta meegu ag yaala. Sheikh coffee do saaran ta yo. Dad bari ma tinaal ka sax. هذا الشيء خاص حقه وكبحه هذه هو ساقط هل كان سأوك رسريسي هل كان هذا إذا كلا سعر سيد حكومة ساني قفك عرورته يريرو سعر انتهي هلا السلام عليكم وعليكم السلام وانا داري حاول انا اسوق وكذا مركو ورما هلا انا اسوق بالتجاره والله واحد ناقصنا والله الشقا وكجرا تعذرتي سو يستاغ انا ما يوحو دا سومالي عن فرج وحا ولا ورما هدا ولا انا اسوق مركو لي مسلم انا ورما مسلم او ان بهاف اوف ذم قالوا واي ديغا عوان كو سومالي مش كلناي وحي ايان ورما كريستان كان ما تبوساسي وا لو ديل لا دا كا لا سييد باتا adiga taad walaal jilac yar ka dareema baay oramadan waxa lagu edbi kara oo kaliya edeb ku yeelan karta meel walba lagu arko in boqomaha laga jaro ayadaas markay kuwa oo isaaq imaarad waxay ka dhaceen Hargeysa hal maalna lagu laayay dhowr xubo orome halkaas maalin markii dhowr orome lagu laayay aniga Ingiriiska ku noolaa Manchester hadin misaajidiye imaadeen ilaa maana soo meel walba cid walaadadoodii waa in bariyeena walaalana muslimana Soomaaliyana dhaafa orome iyada naga badan oo naga tuugsi badan oo Soomaali meel walba joogan ma faahfaahin anaga Soomaali afar hoobaan inagaan aynin oo inagaan wax ay aflagaade inaga tagin sidee wadankana wasafayna weey hada ku jira amale yidi abba ma aad tumida ku sheega qofka bilaadanka qaniya ka fujisa la dhahay qof adiga ku dilay in aad diyaar saartid aad u dhoobtid still ixtiraam oo weysa ninka anay maanta wax ay ku leenaa waxa way wala hooydeen meesh deganaa bay degan eelkeygan meesh degan Soomaali qof oo meeshas lagu laay waay markay arkaan nin orome oo Djibouti lagu dilay oo Xamar lagu dilay oo Boosaaso lagu dilay oo Hargeysa lagu dilay saa anaga u kululaane maanta u kululaanayeen iyaga waxay u imaanaa markaas sidii Hargeysa markii lagu laayo kala hal maalin ay u soo banaan bixin oo dheen Soomaaliya waa ka gardarnay naga raali noqda xoolaha aad dhacnin waa diibeyna see u dhahayna u dhahayaan ma faahfaahin laakiin still haddii ayagana la laayaan anagana caawindo diyaaray wax aasaarno oo aad dhoofino wali gabadhii hadda bixaysi ku dambeysay walaahi si sharaf leh oo aad shaabay qofka bilaadanka waa inuu damqada anaga Soomaaliya ay koofura ku dhashay koofura ka soo jeeda waligeen in casmad tagin dhul Ethiopia mana aan tagin ma faahfaahin
لكن وحاء إني صومالي مثلا كان لوجود دلائل مشاس مويال يعني وحاء سقط عن ملها أرمو أم بعد مويال جويلة ودليل لها مايا أنا وكما ولا أرمي على الأرض أرمي سيد أولاد دجالهم لهين هنا قرية أنا كوا كسوق حي محي مسكين كدلما أرمو هنا الأرض دجالنا ديار باولا لكن واسيد مايا مايا وين الرجع إنه سقط تجار حدود أرمي تجار فال كفال تجار بس كأصلا مايا أرمو مايا إذا جت أبى معتمد أكو شيء أرمو